السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن ميلو البواد جوكتان يسيك استون الله سعوتان كسو دوادا موقال كلاتو او لحرير عريمها بولشادا وانو قهد لدونو لعدوين كمدوين كودن بي كسو بدن يودن ككينيا لحرير دلالك ايا افضو بيادا انتبا وحانان قهد لدونا هديو او ربيرالي كنغضو mid kamid ah dhacdooyinka ugu foosha xun ee todobaadkan ka dhacay waddanka Kenya waxaana soo badanaya kiisaska la xiriira afduubka iyo dilalka caruurta sida aad maalmihii la soo dhaafay ba halkan kala socoteen waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa nin iyo gabar saaxiibo ah ama sheeko wadaag ah ama xiriir jacayl uu ka dhaxay hadba sida aad u fahmi karto waddanka Kenya gaar ahaan xaafad ku taala duuladka magaalada Nairobi oo la yiraahdo Giduray ayaa waxa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u fool xun una la yaab badan dhacdadaasi oo ah in gabar jaamacad dhiganeysay oo ardayad ahayd ninay saaxiibo ahaayeen xiriir wadaagna san hore u soo sheegay ay ahaayeen oo gabadhaasi ka haystay gurigiisana u geeyay muddo ayuu guriga gabadha ku haystay kadib markii uu guriga gabadhaasi kufsaday farax xumeeyay waxa uu ku sameyn karay oo dhana uu ku sameeyay ayuu markii dambe familkooda ayuu wacay familka markuu wacayna waxa uu sheegay in gabadhoodii uu isagu hayo message ayuu u diray inuu gabadhoodii hayo hadii lacag $800 iyo waa $800 aysan bixinina uu gabadhooda dili doono ayuu u sheegay waliba wuxuu u sii raaciyay cabsi gelin iyo caga jugleynaha haddii booliisku u sheegtaana waan dilayaa gabadhiina ana ay arkimaysan qoyskii waxay dhahayn arintaasii waa arin fiican mar hadaan gabadhanadii helay waxaan ku soo direynaa niyahu lacagta aad naga rabto lacagtan 5,000 sii hayso intay lacag 5,000 u direen macnaha 5,000 markii la dhaho waxa u dhigantaa $10 oo kale to lacag Kenya ayay u direen lacagtu uu ka rabeeyna waxay ahayd $807 markaas waxaa u dhimanaanaysa marka aad fiiriso $820 ayaa u dhimanaanaysa intii kale ta ayuu sugayay laakiin qoyskii waxay aadeen booliska waxayna ku wargeliyeen in ninkaas uu gabadhoodii soo wacay gabadhoodii haysto uuna soo wacay uuna doonayo lacag madax furasho ah ayay booliska u sheegeen laamaha amaanku arintii ayay ka hawlgaleen wayna raadiyeen ninkii inta badan laamaha amaanka waddanka Kenya gaar ahaan hay'adda sirdoonka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka Kenya waa ay wada shaqeeyaan inta badanna waa la heli karaa macluumaadka qofkii wax sameeyay haduu cod ahaa ama uu message u diray ahaa ama uu wax kale ahaa hadii taleefankaas isaga ahaa iyo linkii ku jiray ama simka ku jiray una hal mar isla wada toorin waa wax la heli karo way hadaba ninkii wuxuu sameeyay lama garanayo kadib markuu ogaaday in la raadinayo gabadhiina oo haysto lacagna loo soo diri waayay waxa uu sameeyay gabadhii ayuu soo qabtay toori ayuuna soo qaatay dhoonta ayuuna ka galiyay si xun oo fool xun oo xil ayuu gabadhii u dilay gabadhii halkaas ayay ku dhimatay dhibaatooyin kala duwana waa uu soo gaarsiiyay waa markuu kufsaday waa markuu lacag madax furasho ah ka qaatay qayb kamida oo carbuuntii uu ka sii qaatay kadibna waa uu tooriyay gabadhan waxaad gabadh yar oo jaamacad dhigata aqoonyahanada reerkoodu u hanweynayeen mustaqbalka ay ka sugayeen dad badan oo familkeeda ah laakiin isaga ayaa cimrigeedii soo dadijiyay gabadhan dhalinyarada ah dhibkaas ayuuna u geystay arintaasii waxay muujinaysaa in xaaladaha noocan oo kale ah ay soo badanayaan waxa kale oo waalidiinta gabadhan oo la hadlay warbaahinta waddanka Kenya ee maxalliga ah sida telefishinka KTN Citizen iyo kuwa kale ay sheegayaan in gabadhoodi ay cadaalad hesho in gabadhoodi sidii ay cadaalad ku heli lahayd ninkaana loo soo qaban lahaa ay dawladdu ka shaqeyso laamaha amaanku arintaas iyada ah ay wax ka qabtaan ayay codsanayaan laakiin laamaha amaanka marka la fiiriyo kiisaska arrimahan la xiriiray oo muddooyinka u dambeeyay soo badanayay kiiskii hadda haweenaydii ragalaynaysay oo raglaysta ahayd oo kaleeto oo iyada lafteeda kiiskeedu soo gabagabobay iyo kuwo kaleetaba kiisas waxaa jira aan sidii la rabay loogu guuleysan inkasta oo ay jireen kiisas ka dambeeyay kuwaasi oo gabdhihii Soomaalida ahaa qaar ay ka dambeeyeen kuna koreen sida gabdhaha Soomaalida oo kaleeto caruur fara badan oo iyagana kibeete lagu aasayay oo dhiigooda lagu nuugay waxaa jirta oo kaleeto nin gabdhaha yararka ah oo dhowr iyo toban jirada intuu kufsado kadib dhiiga ka nuugo kadibna gabdhihii dilahayay godna ku xabaalahay
waxaabaha si oo dhan marka aad fiiriso waalidiintu walaacayay muujinayaan waddankan Kenya dawladdana waxay ka codsanayaan in arrimahaas iyaga ah ay wax ka qabato oo dawladdu ay arrimahaasi u fiidhoonaato oo ay u dhagtaagto xaaladaha noocan ah ee ku soo badanaya waddanka Kenya sidoo kale to laamaha maanku waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan sida hay'adda dambi baarista ee waddanka Kenya ay sheegtay falalka noocan oo kale ee dadka sameynaya laamaha kale ee arrimahan u xilsaaran ayaa iyaguna sheegaya inay arrimahan ay shaqo ka qaban doonaan ninka isaga ah hadii una arintaasi sameeynaan hore u soo sheegno ah in uu taleefankii laankiisa la tuuro in la qabto ayay u badan tahay aakhir meel kastaba ha tagee mar haduuna gudaha waddanka Kenya ka bixin amaba una cid kaleeto ku gafrin lambarkiisa oo uunan uga tagin waxaabahaasi marka waxaa jirta kiisaska muddo bil ah hadda soo maray Kenya markaan tusaale ahaan uga soo qaadano waxay muujinayaan kiisaskan soo badanay horta awal horeba way jireen dhacdooyin noocan oo kale ta inay dhacaan laakiin ma aysan badanayn markii loo fiiriyo sida ay haddu xaaladu tahay waxaabaha loo sababaynayo ee ugu waaweyn arrimahan iyaga waxaa ka mid ah saboolnimada waddanka Kenya oo baahday markii la fiiriyo dhinaca dadka shacabka dadkan shacabka ee waddanka Kenya waa dad 700 iyo dheeraad qootulyoomkooda maalinkaas ay soo dhacsadaan marka qof maalinkii qootulyoomkiisa soo dhacsanayay coronavirus xayira la saaray hay'adihii qaar ay shaqooyinkii joojiyeen xafiisyadii qaar ay shaqooyinkii joojiyeen baahan wax kasta ayay baahidooda darteed u sameynayaan waana waxyaabaha la aaminsan yahay inkasta oo calaamadaha qaarkood oo kaleeto aynan muujinaynin baahi sababtoo ah ee dadka qaarkood madax furashay dadka weydiisanayaan sida ninkii Kaaman Kunji oo kaleeto carruurta ka afduuban jiray ee ninkan oo kaleeto saas oo kaleeto gabadha Xafsa ahayd oo kaleeto ee lacag badan ba iyadana jirtay oo laga akoonkeeda laga helay oo de iyadana kiiskeedu waa meel waxyaabahaas oo dhan marka aan isla fiirino waxay arrimahan muujinayaan in arinta baahida soo badanaysa iyo xanuunka koronaha iyo waxyaabaha lamidkii ay sabab weyn u yihiin in dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ay dhacaan sidoo kaleeto waxaa iyadana meesha ku jirta in dadkan dad dhaqanka iyo diin ahaan aan aad u kala fognahay oo inagu aynaan qaadan karin dhacdo noocan oo kaleeta ah marka ay timaado marka si ay dhacdadaasi say inaga inoo dhibayso marka aad fiiriso waxaa laga yaabaa in ay uga dhibay inkasta oo qof waalida oo ilmihiisi waayay ama dhibaatada noocaa ay soo gaartay ay khatarteeda leedahay haddana dhibaatadani waxay muujinaysaa in ay tahay mid waddanka ku baahaysa waxaa kaleeto iyadana foolxumadeeda leh hadda haweeneydii booliska ahayd ee ragga leenaysoo kaleeto ragga xiriirka dhexeeyay bay leenays ninkani gabadhan xiriir baa ka dhexeeyay nin waxaa jiray derbi ka soo tuuray isaguna saasoo kaleeto dabaq ka soo tuuray gabar xiriir jacayl uga dhexeeyay gabdhihii baa xiriir jacayl baa lagu gaadayaa markii xiriirkii jacayl laga dhaadhiciyo oo gabadhii ay kugu isku aaminto ayaa wax kasta oo foolxun oo xille oo xun lagu sameynayaa arintaasina runtii waa nasiib darre aad u weyn oo waalidiinta iyo hooyooyinka soo wajahday waa mid laga rabo waalidiinteena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed waxa ugu muhiimsan ee arintan u sheegayna waxay tahay in taxaddar la sameeyo gabdhaheennu ay taxaddaraan wiilasheennu ay taxaddaraan aynan ku milmin dadka kaleeto waxa weeye aysan aaminin Soomaalidu waxay ku maamadaa geeljir geela wuuna wada jirta wuuna kala jira dadkan wadanba dad badan oo Soomaaliya kala dhaxeeya shaqo kala dhaxeysa waxbarasho kala dhaxeysa waxaaba kaleeto ayaa inaga dhaxeyn kara laakiin mar walba inaadan isdhiibin oo aadan noloshaada u dhiibin sirahaaga khaaska iyo waxyaabahaaga xogaha iyo wax lagu soo maayi karo lagu soo dabraaci karna aadan sameynin waxaan ugu muhiimsan qofkan inay uu isdhooxog buu ka hayaa uu kugu dili karaa ama uu kugu dhibaateyn karaa xoolo inuu kugu ogaado uu kugu dhibaateyn karaa shaqadiisa iyo inaad hawshiisa faragelin ku hayso iyo waxyaaba la mid ah uu kugu dhibaateyn karaa marka waxyaabahaas oo dhan si aad uga fogaato is-ururi marka aad dadka ajaanibta ah ama Kenyaanka kaleeto ee aan Soomaalida ahayn aad la macaamilayso aadna haloo taxadaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina ilaaliyo bulshadeena inoo ilaaliyo tan iyo kulanti dambe nabad.